والدنكين وحو برتا والدنكين وحو برتا وحنظار واشف كيس وحنظار واشف كيس وهسنينو وعون مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وعون مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. Welcome to our lesson. Today I am Amin Barre. Today is 3rd December 2022. Welcome to Amin Barre YouTube channel. Please subscribe, like, share and comment to my YouTube channel. The first step to take when solving family problems or conflicts. The first step to take when solving family problems or conflicts. Number one, you sit with both sides and listen to their complaints. Number two, you sit with their neighbors and ask them what caused the conflict and who started the problems. Number three, do your own investigation to sort out the problem. Number four, after getting all the information, sit down with the offender and tell him all his mistakes. Number five, finally, you judge among them and take the offender to his counterpart and let him apologize. Thanks all. طارق دو واسد احدي بيشي لو يطمنا اللبضة كل لباطن يلا بضا كن سودو هذا آمين بره يوتيوب شانيل فضلا انتان معاشر كباللابين هادي آدان هوري سبسكرايب اسو سارين سو بوقو يوتيوب كيغا آمين بره شانيل سبسكرايب سو سار سو شير غري لايك غري كومنت غنا ايريبا وحان نري ده فاست استيب تلابضة اوغو هوري سو تو تيك إلا قادو وين سول فين مركي لحلين ايو فاميلي بروبلمز دباتو ينكا قوسكا اور كونفليكس اما خلافات كقوسكا tilabada ugu horeysa ee la qaado oo la qaadayo markii la xalinayo dhibaatooyinka ama khilaafka qoyska. The first step tilabada ugu horeysa to take ee la qaadayo when marka solving la xalinayo family problems dhibaatooyinka qoyska or conflicts ama khilaafaadka qoyska. Number 2 waxaan niri you sit with the fariseeysa with both sides labada dhinac ee sidato ay la fariseeysa and listen to their complaints waxaan ka dhageysanaysa cabashadooda talabada ugu horeysa waxaan niri waxaad la fariisaneysa labada dhinac ee saasto ee qoyska waxaan ka dhageysanaysa cabashadooda you sit waxaad la fariisaneysa with both sides labada dhinac and listen waxaad ka dhageysanaysa to their complaints cabashadooda marka labaad waxaan niri you sit waxaad la fariisaneysa with their neighbors deriskooda and ask them waxaad weydiinaysa deriska what caused waxa keenay the conflict khilaafka and who qofka started bilaabay the problems dhibaatooyinka amarka labaad waxaan niri waxaad la fariisaneysaa deriskooda ama jaarkooda waxaadna weydiinaysaa qofka dhibaatada ee khilaafka bilaabay iyo qofka ay matan waxa khilaafka keenay iyo qofka bilaabay dhibaatada problemka you sit with their neighbors waxaad la fariisaneysaa deriskooda and ask them waxaad weydiinaysaa what caused waxa caused kareeyay the conflict khilaafka and who started the problem iyo qofka bilaabay dhibaatada amarka saddexaad waxaan niri do some your own investigation baritaan qaas adigu gooni ku asame to sort out si aad u soo saartid the problem dhibaatada do some your own investigation baritaan adigu gooni ku asame oo qaas ku ah to sort out si aad u soo saartid the problem dhibaatada nambarka afraad waxaan niri after getting all the information markaad hesho akhbaaraadka dhamaantood sit down fariiso waxaad la fariisaneysaa with the offender qofka dambiilaha la fariiso and tell him u sheeg all his mistakes khaladaadkiiso dhanna u sheeg lambarka afraad waxaan niri markaad hesho akhbaaraadka kulligood waxaad la fariisaneysaa ninka dambiilaha ah ee khaldana ee matqana daalimka ah kadibna waxaad u sheegaysaa dambi maxaa dhibaatooyinka macnaha dhibka uu sameeyo dhan iyo khaladaadkiiso dhan u sheeg after getting markaad hesho all the information akhbaaraadka dhammaantood sit down la fariiso with the offender kan dambiilaha ah and tell him u sheeg all his mistakes khaladaadkiisa dhammaantood finally ugu dambeyn judge between or judge among them ayaga dhaxdooda xukmi ayaga dhaxdooda kala xukmi take the offender then be like what to his counterpart ninka saaxibkiisa ee counterpartkiisa uu is khilaafeen u geey and let him
apologize hana rally geliyo hana rally geliyo marka marka ugu dambeeyay waxaan ugu dambeentii ee u kala garqad waxaad ka haysa dambiilaha waxaadna u geysa ee matqaana dhigiisa ee iskhilaaf saraayeen kadibna hana rally geliyo finally ugu dambeentii judge between judge among them ayaga dhaxdooda kala xukumi take the offender kaxe ee dambiilaha to his counterpart okay dhigiisa u gee and let him of apologize hana hana rally geliyo that's all our lesson وحنهاي وهديقة جسيدة وحنهاي وندم علنكا وحنهاي وهديقة جسيدة وحنهاي وندم علنكا واجي بريبا أو بحلقة وراب شو واجي بريبا